waxaan ku suganahay xarunta jiraal kaahiye ee magaalada muqdisho gordhow halkan waxa ka bilaaban doonta in munaasabad uu xilka kula wareegi doono taliyaha cusub ee booliska Soomaaliyeed general asad usmaan abdullahi oo dhawaan loo magacaabay inuu noqdo taliyaha booliska Soomaaliya ee qabanqaabada hordhaca ah ee munaasabada ayaa haatan socota iyadoo hoolka la filay in munaasabada ay ka bilaabato ay soo bux dhaafinayaan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa la filayaa in ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xamza Cabdi Barre inuu ka soo qayb galo munaasabadan xil wareejinta ah oo uu xilka ku wareejin doono Sulub Axmed Firin taliyaha cusub ee booliska Soomaaliyeed Asad Cusmaan Cabdullaahi saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo sidoo kale xubno ka socda maamulka gobolka Banaadir ayaa haatan waxay ku sugan yihiin halka ay ka dhici doonto munaasabadda xil wareejinta iyadoo la filayo in mas'uuliyiinta kale ee gordhow ay soo gaaraan halkan kuwaasi oo ka qaybgeli doona ama qaati ka noqon doona munaasabadda xil wareejinta Asad Cusmaan Cabdullaahi waa jeneraal Asad Cusmaan Cabdullaahi dhawaan ayaa loo magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed waxaana socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee qabsoomidda munaasabadan ballaaran ee xilka uu kula wareegi doono sidoo kale halkan waxaa ku sugan saraakiisha saraakiil xigeenada dableeda ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya wixii warar ee ku saabsan munaasabadan xil wareejinta waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkayga dambe haddii Allah wada leh waraali ka noqdo iyadoo si toos ah aan idinkugu soo gudbin doonno khudbadaha ay jeedin doonaan madaxda ka soo qayb galaysa munaasabadan Zakariya Axmed Muuse TV ga Shabeelle Jiraal Kaahiye Muqdisho abka dahab balaas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.